halkan aan ku sugnahay waa caasimadda maamulka SSC Khatumo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khatumo waxay ku talaabsanaysaa horumar aad u ballaaran dawladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa iyadu waxa ay hormuud ka tahay dhismaha jidadka iyadoona dhismahan uu yahay dhismo qayb weyn ka qaadan doona horumarka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khatumo dawladda hoose ayaa iyadu waxa ay tahay midyadu kasbatay shucuubta iyo indhaha bulshada SSC Khatumo iyadoona si weyn ugu shaqeynaysa bulshadeena madaxweynaha maamulka Khatumo mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa isagu ku hoggaaminaya shacabka deegaanada SSC Khatumo sidii iyagu u noqon lahaayeen kuwo isku tashta qaybna ka noqdo horumarka deegaanada SSC Khatumo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa geesta kale waxa uu baaq u diray guud ahaan qurba joogta deegaanada SSC Khatumo oo ugu baaqay inay qayb ka noqdaan horumarka guud ee deegaanada SSC Khatumo khaasatan caasimadda maamulka SSC Khatumo oo iyadu noqonaysa mid horumar baaxad leh ku tallaabsanaysa dawladda hoose ayaa iyadu waxa ay noqonaysaa mid cashuurtii laga qaadayay shacabka SSC Khatumo oo muddo koobana in ay noqotay mid iyadu bulshada ku celisa dhaqaalihii iyo weliba cashuurtii laga qaadayay waana barbilowga horumar ay bulsha leedahay iyadoona shacabka Laascaanood uu yahay iyagu kuwo si xawliya u bixinaya cashuurta waana tan muuqata in cashuurtii dawladda hoose ay ka qaadaysay bulshada SSC Khatumo in maanta ay ugu dhisayso jidadkii ay mari lahaayeen gaadiidka iyo guud ahaan shacabka deegaanada SSC Khatumo Zakariya Maxamed Ciise Wadani warbaahinta Wadani Media Laascaanood